waxaan ku salaamayaa golaha xukuumadda ee ka jooga baarlamaanka garsoorka, saraakiisha ciidamada oo afarta heer kala ah, taraawiista iyo asluubta iyo boliiska iyo nabad sugidda wixii ka jooga, wadalsalaan iyo dadweynaha dhammaan saxaafadda iyo intaan ilaaway oo dhan. Wadalsalaan waxaa ilaahay mahadiisa oo ilaahay horta mahadis kale. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo aniga ii idmaday xilka u sarreeya ciidanka booliiska, booliiska oo xil saaran amniga guud ee waddanka. Sidaa la socotaan, ciidanka booliisku oo maxkamadda laga sheegay waa hay-ad aad u ballaaran oo shaqooyin badan leh. Sidaa darteed, waa xil weyn oo aad u weyn oo u ballaaran. Laakiin waxaan isleenahay rag iyo rabbi baa u leenahay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska dowladda Puntland, Jeneraal Maxamed Cali Xaashi, oo aniga nin si weyn igu weyn ah. Si weyn aniga igu weyn oo ah ahaana nin igu weyn, ehel ahaana aniga abtigay ah, boliis ahaana nin igu weyn ah, igana aqoon badnaa. Wixii halkan laga sheegay oo u soo qabsoomay boliiska muddadii uu hayay iyo kulannadii hadda inta xil wareejintaysa dhicin ka hor, xubbixintii iyo waxyaalihii hoose iyo xil wareejintii danka sii qurux badnayd oo aniga isagana dhex madhay ay ku jireen talooyin badan, tusaaleyn badan, xogan badan, intaba isagana ugu mahadcelinay. Waxyaalaha aan rabo ugu weyn oo aan isleeyahay halkan ka xusi karo, maadaama dadku daalan yahay, oo aan doonayo inaan ku dhaqaaqo, oo ugu horeeyaasa waxaa ka mid ah midaynta ciidanka booliiska, awoodda ciidanka booliiska laftiisa iyo ciidamada kale ee amniga u xil saaran ee waddanka, oo aan rabno si dhibli ah isu kaashanno. Sidoo kale waxaan si fiican rabnaa inaan u xoojino xiriirka bulshada iyo ciidanka booliiska. Waxaan xoogga saari doonaa inaan tageyno qaybaha muhiimka ah ee booliiska, oo anigu aaminsanahay minaha siyaasadeeda inay ugu muhiimsan yihiin saddex hay-adood sida CID-da, taraafikada, iyo ciidanka trobataariyada, maadaama ciidanka booliiska, trobataariyada iyo taraafikadu ay yihiin laamo akhlaaqda dadkan ka shaqeeya iyo amniga. Haddana waa dhinaca kale oo wax soo saarkii dowladda Puntland ciidamada u xil saaraa. Waa muhiim si fudud howlaha nool yaala u qabanno dowlad ahaan iyo ciidan ahaanba in dowladdu hesho dakhli ku filan. Waxaa la sheegaa inta badan in ciidanka booliiska awood yaraan dhaqaale, qalab, tababar yaraan iyo dira yaraan ay haysato, waxaana muul u ah dhaqaalaha dowladda oo aad u yar. Si loo helo dhaqaale nagu filan, waa in ay ka shaqayn lahaa xoog la saaro si canshuur lagu filan loo ururiyo. Waxaan qiiban dhammaystiran ku samayn doonaa nooca aqooneed ee ciidanka booliiska iyo dhisidooda, annagoo fursad weyn u abuuri doona dadka aqoonta leh oo aqoonta maadiga leh oo dhalinyarada oo jaamacada ka baxay. Sida uu taliyuhu ii sheegay, qorshaha booliiskana way ku jidhay in lagu daro saraakiil cusub oo dadka jaamiciinta, kuwaasoo aynu ku kala daro meelaha muhiimka oo lafdhabarta u ah ciidanka, si weliba u baahi weyn u qabo si aynu ugu dabaqno shaqadaas hadda aan nooga baahiyahay casriga. Waxaan soo dhaweynaa cid kasta oo nagala shaqeysa nabadgelyada iyo horumarinta booliiska, ay ugu horeyso hay-adaha caalamiga
dowladaha la sheegay oo xiriir kala leh booliska Puntland iyo dhammaan cid kasta oo ganacsato iyo ciddii markaas diyaar u ahaa inay taaquleyso ciidanka booliska dowladda Puntland. Waxaan xoogga saari doonaa intaan hadda caddaar joogno xagga amniga dembiyada ugu muhiimsan oo lafdhabarta ah u ah khaladaadka iyo dhibaatooyinka jira aya siyaasadeeda waxay ugu muhiimsan la dagaalanka argagixisada oo awrka u arko khatar weyn oo waddanka ku soo socota, lana arko waxyaalaha ay ka sameynayaan koonfur. Annaguna waxaanu ka midnahay Soomaaliya wixii halka ka jira u imaan doonaan, weliba aad iyo aad baan u fahamsanahay khatartooda. Waxaan sidoo kale dembiga labaad ka dhigi karnaa mukhaadaraadka iyo dembiyada kale iyaga laftigooda abaabulan oo ka shaqeeya sharka. Maadaama ciidanka dowladda Puntland ciidanka booliisku ka mid yahay ciidamada dastuuriga ah ee dalku leeyahay, wuxuu leeyahay waajibaad iyo xeerar gaar ah kuwaasoo ku cad dastuurka iyo dhammaan xeerarka maxkamadeennu ay ku dhaqmaan. Marka sidaa darteed, waxaa dadka reer Puntland oo maalmahan hadal haya cabsi ah in ciidanka ama aniga meesha la yikaana siyaasad iyo inaan cid gaar u shaqaynayo, inaanan ku shaqayn doonin wax ka baxsan waajibaadka dowladda Puntland iyo dadkeedu ay u idmadeen ciidanka booliiska. Wax ka baxsan ma lama furo. Waxa kale oo qorshaha ay igu jidha weligeena igu jidhay in aan wax ka bedelo diiwaanadii booliiska oo ahaa duug kuwii Talyaanigu naga tegay. Markaa diiwaanada leedahay way fara badan yihiin, laakiin oopi systemka, crime registerka iyo dadka socdaalka safarka immigrationada oo kontaroolada aeroboorada iyo badda ay ku jiraan, in diiwaangelin casri ah oo database la isticmaalo. Qorshahaasoo booliisku awalba ay bilaabeen oo meel fiican mareeyey in aan sida ugu dhaqsiyaha badan u dhamaysto. Waxaan kale oo rabaa in aan ku soo kordhiyo hay-adda booliiska cyber system ama mataqaanaa tiknolojiyadda IT-ga oo ah in dembiilayaasha laga dabageli karo telefoonada iyo wixii lamid ah, annagoo isticmaalayna maadooyin casriya oo arrimaha saaraya. Waxaan u mahadcelinayaa intii ka soo qayb gashay xafladan iyo cid kasta oo anaga garab ugu siisay inaan heerkan soo gaaro. Ay ugu muhiimsan yihiin gobolladii aan kasoo shaqeeyey midoobe gobolka Mayo oo aniga si gaara ila shaqeeyey, ana aaminsanahay la shaqayntoodii inay keentay jaranjartan. Guud ahaana dadweynaha reer Puntland waxaan ku codsanayaa inay ila shaqeeyo saraakiisha khibradda leh oo ciidamada ku jira, iyagana sidoo kale arrintaas baan ka dalbanayaa. Waxaan rabaa inaan ku daro kelmad kale oo muhiim ila noqotay, hadday waxay qusaysaa qodobka siyaasadda. Marka aan leenahay ciidanka booliisku ma aha ciidan siyaasad ka shaqeeya waa run, laakiin dadka qaybtood waxaa laga yaabaa inay siyaasadda iyo u arkaan in uu abaabulo ciidamo oo uu dembi ay ku galaan isbaarooyin dhigtaan. Waxa noocaas ah ama dembiyada noocaas ah waxay ka mid tahay waajibaadka booliisku u leeyahay iyo ciidamada kale ammaanka. Marna ma yeelayno in shaqooyinka dowladda ama dadweynaha laftigoodaba lagu hor istaago qori la abaabulay, taasna dembi iyo qof la shaqeyn gaar ah maaha. Waxaan anigu ka dhamaynayaa hoggaaniga ah oo ciidanka booliiska aan ku wada shaqaynaynaa cid kasta oo isku daya is-hortaag noocaas ah oo laga dhigayo xorriyad iyo qofku xaq u leeyahay, waanu ka hortagaynaa intaan awoodo.
waxaan sidoo kale to dadka mucaaradka ama dadka fikrada gaarka qaba kala shaqeynaa inay fikradooda horumariyaan anagu ammaankooda ilaalin. Xitaa waxaan diyaar u nahay cid kasta mucaarada oo mudaharaad qabsanaysa hadday doonaan xisbiyada diidaan inaan ammaankooda ilaalino iyo dadkii ula shaqeyno u abuurno fursado amni oo ay fikradahooda ku horumarsan karaan. Laakiin ma rabno yeelayno in ciidamo inta la abaabulo laga shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa in qof kasta oo weyn oo siyaasi ah oo raba ummaddan inuu jahwareeriyo, lacag ku bixiyo, dad geeyo, ku hor istaago shaqooyinka socda, in aan annagu aana qarin doonin, sayraftiisa taagid garayn doono, tabar meel kasta aanu geyso. Aad iyo aad waan idinku mahadcelinayaa insha allah.